salaam saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka oo 3da bisha 2aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn. Warkeenana waxa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo dalka dib ugu soo laabtay iyo xafiiskiisa oo shaaciyay. Afar qodob oo Roble uu hor dhigay Imaaraadka Carabta. Maxkamadda Hargeysa oo go'aan ka soo saartay kiiska wariye Cabdi Malik Cooldoon. Xildhibaan cusub oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba ayay yihiin shakhsiyaadka ku soo baxay kuraasta doorashadooda maanta la qabtay iyo khilaafka u dhexeeya qoor iyo xildhibaan Saabir oo ka sii daray. Maxay isku hayaan labada mas-uul xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay janaalkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan. Aad baad u maasantahay. Halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana. Khilaafka u dhexeeya qoor iyo xildhibaan Saabir ayaa ka sii daray. Haddaba muxuu salka ku hayaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay shalay shaaciyeen inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob Eber Todoba Hal, kaas oo doorashadiisa la qaban lahaa maanta. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriye oo kasoo jeeda beesha Saleebaan Abagidir. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaana sababta doorashada dib loogu dhigay ku sheegeen in aan la dhammaystirin abraacyada doorashada kursigaasi, iyadoo axaddiina ay soo saareen jadwalka qabashada doorashada iyo guddiga soo xulista. Dabagalka wararka ayaa ogaatay in sababta rasmiga ee kursigan dib loogu dhiga ay tahay dagaal shakhsiyadeed oo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka wakiil Afarmaajo uu ku hayo xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuri oo hadda kursigan ku fadhiya. Haddaba ayaa ku loolamaya kursigan. Kursigan ayaa waxa uu ka dhexeeya saddex jufo hoosaad oo ka tirsan beesha Saleebaan, kuwaasi oo kala ah Reer Xirsi, Warfaa iyo sidoo kale Bahabgal. Waxaana u sharaxan Cabdi Saabir oo kasoo jeeda Reer Xirsi iyo Sheikh Cabduqaadir Cali Cumar oo kasoo jeeda Bahabgal. Waxaana sidoo kale jira musharixiin kale balse uma miisaan cusla sida Saabir iyo Cabduqaadir. Ergada kursigan ayaa waxaa soo xulaya saddex oday oo kasoo jeedaan Reer Xirsi, Warfaa iyo sidoo kale Bahabgal oo ay weheliyaan laba xubnood oo ka socda ururada bulshada rayidka. Haddaba maxaa dhaliya dagaalka qoorqoor uu wado? Sida aan xogta ku helnay, labada oday ee Reer Xirsi iyo Warfaa iyo labada xubnood ee ururada bulshada rayidka ayaa si buuxda u taageersan in xildhibaan Cabdi Saabir dib loo soo doorto, halka odayga Bah Abgaalna uu taageersan yahay Cabduqaadir Cali Cumar. Sababta taageerada u badisay dhanka Saabir ayaa ah waxqabadkiisa muddadii 5 sano. Saabir ayaana shaqo wanaagsan u qabtay dadka uu kasoo jeedo ee deegaanada beeshiisa iyo guud ahaanba Galmudug. Muddadii uu xildhibaanka u ahaa waxa uu deegaanada jufada ka dhisay 2 ciilbiyood, wuxuuna waxbarasho jaamacadeed oo dibadda u diray in ka badan 50 arday oo beesha, kuwaasi uu qarash badani ku bixiyey. Waa sida ay tilmaameen qaar ka mid ah dadka uu matalo. Waxaana sidoo kale ogaanay in ergada lasoo xulay ee badankooda taageersayeen Saabir ayna u badan tahay in codadkooda ay siiyaan haddii doorashada la qabto. Haddaba sababta loo baajiyo doorashadaasina maxay ahayd? Qoorqoor ayaa markii uu garowsaday in sidaasi u sareeyo rajada dib u doorashada Cabdi Saabir, wuxuu go'aansaday in uu baajiyo doorashada si uu uga fekero qorshaha lagu reebi karo xildhibaankan. Dagaalka qoorqoor ee Saabir ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid uu ku fulinayo danta Farmaajo oo ay ka go'an tahay inaysan soo laaban dhammaan xildhibaanada beesha Habagidir ee mucaarasanaa muddadii uu xilka hayay. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in qoorqoor uu gabi ahaanba liiska musharax raxnimada ka saaro Cabdi Saabir maadaama hadii codeen ay dhacdo ay caddahay inuu guuleysan doono. Geesta kalena Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dalka dib ugu soo laabtay, xafiiskiisana waxa uu shaaciyey 4 qodob oo uu Roble hor dhigay Imaaraadka. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo wafdu hoggaaminaya ayaa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Roble ayaa muddo 4 maalmood ah socdaal qaatay. Waxa uu ku tagay dalka isku tagay Imaaraadka Carabta oo aqbalay raaligelintii uu siiyey, dibna uu soo celiyey xiriirkii rasmiga ahaa ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo muddo 4 sano ku dhawaad xumaa. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa intii uu joogay Imaaraadka Carabta kulamo la yeeshay madaxda ugu sareysa sida dhaxal sugaha iyo maamulaha rasmiga ah ee dalkaasi Maxamed Bin Zayed, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale.
xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in socdaalkan la xiriira arrimaha kale koox xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka, laba fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalkaasi, saddex dhoofka xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo dalkaasi, iyo afar gurmad loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso. Qodobo kale oo quseeya gobolka geeska iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaana sidoo kale lagu soo hadal qaaday kulamadii Uroob lala yeeshay madaxda dalkaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyeen xubno sasar oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda Hargeysana waxay go'aan ka soo saartay kiiska wariye Cabdimaalig Cordoon. Soomaaliland ayaa go'aan culus ka soo saartay kiiska wariye Cabdimaalig Sheikh Muuse Cordoon, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay maanta oo Khamiisa si rasmi ah ugu dhawaaqday in Cordoon lagu waayay wax dambi ah, waxayna amartay in laga sii daayo xabsiga. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaana dhanka kale la sheegay inay racfaan ka qaadatay go'aanka ka soo baxay maxkamadda Hargeysa ee lagu sii daayo wariyaha. Go'aanka sii deynta Cabdimaalig Sheikh Muuse Cordoon ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay ehladiisa iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad uga hadalhaya baraha bulshada. Cordoon oo xabsiga loo taxaabay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii 8-aad sanadkii 2022-kii ayaa loo soo jeediyay eedeymo culus sida dacaayada qaran dumisnimo, faafinta warar been abuura, iyo aflagaardaynta siyaasiyiinta iyo golaha sharci dejinta ee Soomaaliland. Sidoo kale, eedeymaha kale ee loo soo jeediyay waxaa ka mid ahaa inuu warbixino liidiga kuwaa ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo doodaasi oo meel sare gaartay. Xiisadda ayaa kasii dartay markii uu Cordoon shaaca ka qaaday in macalimad Joy Isa ay tahay masiixiyad hool diimeed u timid magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wariye Cabdimaalig Sheikh Muuse Cordoon oo ku caan baxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaaleysan ayaa marar badan siyaabooyin kala duwan loogu xiray Hargeysa. Xildhibaan cusubna waxaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusa Mareeb, haddaba ayaa kusoo baxay kuraasta doorashadooda la qabtay. Magaalada Dhuusa Mareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay Dhuusa Mareeb. Doorashadan la qabtay oo ah ilaa afar kursi ayaa loo gelin waxtartan adaga, waxaana kusoo baxay musharixin si gaara loogu xiray. Xubnaha soo baxay ayaana kala ahaa kow Cabdisamed Macali Maxamuud Xasan oo kusoo baxay kursiga Hoob Aal 39, waxaana dhalay hogaamiyaha Ahlusunnawal Jamaaca; labo Mustafa Sheikh Cali Dhuxulo oo mar kale ku guuleystay kursiga Hoob Eber 49, wuxuuna haatan ka tirsan yahay musharixiinta mucaaradka; saddex Xuseen Maxamed Nuur ayaa kusoo baxay kursiga saddexaad ee Hoob Eber 51, waana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Banaadir; iyo afar Dayax Axmed Cumar oo ah nin dhalinyara ayaa isna ku guuleystay kursiga afraad ee Hoob Eber 6 kadib markii uu tanaasulay musharixii la tartami lahaa. Tallaabada ay qaaday Galmudug ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii Muqdisho ee lagu gaaray dardargelinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena, doorashadan ayaa imaaneysa xilli kuraasta qaar cabasho xoogani laga muujiyey, siiba kuraasta ay kusoo kala baxeen Mustaf Sheikh Cali Dhuxulo iyo Cabdisamed Macali Maxamuud. Kursiga Mustaf, musharixii la tartami lahaa, ayaa waxa uu shalay shaaciyey in laga reebo kursigaasi, isla markaasna uu falkaasi ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Qeyre oo sheegay inuu u xiray kursigaas Mustaf Sheikh Cali Dhuxulo. Sidoo kalena, eeda waxa uu dusha ka saaray Nabadoon Xaad oo uu tilmaamay in uu ku shaqeynayo danta wiilka uu adeerka u yahay ee Qeyre. Sidoo kalena, waxaa cabasho ka jirtay kursiga uu kusoo baxay wiilka uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Cabdisamed Macali Maxamuud Xasan, kursigaas oo dhaliil ay ka qabaan maleeshiya duubeysani shalay ee xireen waddo muhiima oo marta gobolka Galgaduuda. Waxaa isi sii taraya cabashooyinka ka jira kuraasta baarlamaanka golaha shacabka, sidaasoo ay tahayna weli waxaa dardar ku socda soo saarista xildhibaanada cusub, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan waqtigii loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku eeg 25 Febraayo ee isla sanadkan 2022. Guud ahaana daawadayaalanaga, intaa warkii aad kala socoteen janaalka dabagalka wararka, fadlan hadaa nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saare janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararkii warbixinada 24-ka janaalkan ku baahino. Aragtidiin halkoosa noogu reebo muqaalka sheergareeya laakiin oo aynoo muhiim daawadayaalanaga kumaysantiin daawashada iyo la socodka warka janaalka dabagalka wararka.